محد كالاقصى انترناشنال نيو ستوديو مقالده عيري قابو ايا مناسبات بلاردان وقبتي انك بدان افرتان ارديو ككل اقلن شبيي لوقدها انجريسي دا عربي دا كمبيوتر كا يوليبا سيدو كلا شرطي كورس كلا دوانو محد كاسي بحيو مناسبات دي قلن شمينتا هايد او كاقبسون تي مقالده عيري قابونا وحاكسو قيب قلي برسابك قوبل كاسناق اقاسما وحبرشادة قار كلولي ياهي وسارد وحبرشادة قوبل كا والدين مامول كيا معلمين تدوكسي كاسي وغورينا وحال كاسي كادلي مملا محد كالاقصى اي مقالدة عير قابو آدن عوي العلمي يقار كمي دا معلمين تمحد كاسي وحكا ديقا qaar kamid ah ardaydi maxadkaasi ka qalin jabiyay ayaa halkaas ku soo bandhigay waxbarashadii ay ka barteen maxadka laqsa تعلمه اللسان في صغره يبقى في صدره ويقلق بذكارته كما يبقى النقش المطبوع على الصخير والجهل الذي يكبر فيه الإنسان خدرا جديدا Don't who is most entitled to treatment, good companionship, as well as your mother and second your father. Allah greatly treasured the rights of the parent in the Holy Quran, and we have made it a duty for a person, his or her parent, to his parent. dollar ka hesada barag baad dunida maamulo ilmi bay ka yahay ku gaadeen waxa kamid ahaa HRM ka human resources and management and leadership soo kale waxaan barana waxa kamid ahaa public speaking ka fagaaranka hadalka anigoo ku hadlaya afka waalidiinta tan jecelay had iyo jeer in ardaydaydu wax barato horena marto gunaanadkii munaasabadaasina waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaar ka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cali Ahmed Cabdiraxmaan iyo barasaabka gobolka Sanaag Ahmed Cabdi Falay waxa idinku daarayaa sida aad courses ka badan ee kala duwan aad u barateen qofku waa inuu luqad badan ku hadlayaa qofku waa inuu yaqaanaa waxyaabo badan oo farsamo gacmeed ah waa inuu qofii waxyaabo badan kala duwan yaqaan aad baan idinku mahadcelinayaa aad baan runtii macallimiinta ugu mahadcelinaya ardaydan yaani sida fiican ee cilmiga iyo aqoonta iyo xikmadu ay ka soo burqanaysay wax baray baan u mahadcelinaya ardayda aad baan u hambalyeynaya waa arday yaryar waa madaxdi biri imi aad yeelateen dadaalkiina aad irsiin laba jibaara gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi shahaadooyin lagu gudoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay waxbarashada kala duwan ee maxadka Al-Aqsa ee magaalada Ceyr Gaabo bixiyo Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Ceyr Gaabo